xasuustii geerida ayaa dadkii ku yaraatay qabrigii xasuustiisii iyo dhimashadii baa ku yaraaday adduunyadii baa u macaanaatay mashquulkiisii baa qofkii batay markaasaa waxaa laga yaabaa intuu ilaahay xasuusan yahay oo qalbigiisu ilaahay u khushuucahayo inay noqotay wax aad iyo aad u yaraan badan ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaa u soo dhowaaday xisaabtoodii la xisaabin lahaa ayaguna waxay ku sugan yihiin qaflad ayay ku sugan yihiin waxaa ilaahay ku tilmaamay gaalada inay yihiin dad adduunyada yaqaana waxna ka garanahaya laakiin ay yihiin aakhira moog yaclamuuna ظaahira min alxayaati اddunya wahum cani alaakhirati hum gaafiluun sifadaas gaaladaa leh marka qofku inuu aakhiro moogaado habeen iyo maalin adduunyo ku fakarayo xooggii iyo juhdigii ku bixinahayo mashquul uu ku yahay waa wasfi ilaahay ku tilmaamaya tilmaan gaalada ilaahay ku tilmaamay ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala in badan inay moog yihiin aayadaha ilaahay waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun nebiga waa laga reebay inuu ka mid noqdo dadka kaafiliinta ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala moog iyo dikriga iyo khayrka iyo wanaagga ilaahay wuxuu ku leeyahay walaa takun min alghaafiliin ghaafiliinta ha ka mid noqonin nabiyullaahi maxamedow aayad kale walaa tutic man aghfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wakaana amruhu furta raacin qof dikriga ilaahay qalbigiisa laga saaray oo mid moog laga dhigay hawadiisana raacay marnaba ha raacin iska ilaali cuquubo weeyaan haddaa aragtid asbuucyo iyo maalmo ku soo maray oo xasuustii aakhira ay kugu yaraatay oo dikriga ilaahay kugu yaraaday oo majaalisil cilmiga aad ka maqan tahay waa cuquubo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uga toobadkeen oo ilaahay u noqo ilaahay wuxuu ku tilmaamay gaaladii ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun qalbigoodii baa ilaahay daboolay maqalkoodii baa ilaahay daboolay araggoodii baa ilaahay xiray quluubtoodii baa ilaahay daboolay subxaanahu wa tacaala waxaana ilaahay ku tilmaamay inay yihiin dad ghaafiliin ah oo ilaahay moog subxaanahu wa tacaala haddii qofku khaflad ku dhaco oo xasuustii aakhira aysan qalbigiisa ku taagnayn markiiba wuxuu u ordahayaa waxa dhaldhalaalka ah oo u muuqda ayuu markiiba ku mashquulahayaa istaagi mahayo imaa inuu qalbigu ku xiran yahay ilaahay oo dikri ilaahay iyo khayr iyo wanaag uu ku mashquulshan yahay wa imaa inuu kugu mashquulinahayo adduunyo iyo tatabuceedii iyo raaraacitaankeedii iyo gaaritaankeedii iyo amalkeeda dheer ayaa labadaas mid un weeyaan asbaabaha keena qofku inay ku yaraato xasuusta aakhiro waxaa ka mid ah qofku inuunan qubuuraha ku cibro qaadan geerida inuusan ku cibro qaadan aakhiro ilaahay waxa uu nimco diyaariyey xasuusteedu inay ku yaraato ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alhaakum الtakaafur xataa zurtum اlmaqaabir waxaan idin mashquuliyey wax kala badsi iyo tartankaas iyo faankaas iyo adduunyadaa loolankeeda ilaa qubuuraha aa ka booqateen macnaheedu waxa weeyaan adduunyada jacaylkeedii iyo maxabbadeedii ayaa waxay idinka mashquulisay can dalabi alaakhira dalbitaankii aakhiro aad dalbayseen iyo ridihii ilaahay raadintaa raadinayseen arrinkaas waa ka mashquusheen ilaa geeridii idinku timid oo qubuurihii aad booqateen oo ahalkeeda aad ka mid noqoteen kullu nafsin daa'iqatu lmowt xaqiiqo waxa ah walaalayaal qof kasta inuu maalin tagahayo saasaa loo socdaa oo loo gurmayaa wax ku cibro qaadanaya aad bay u yaraadeen nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam zuuru اlqubuur fainaha tudakirukum اlaakhira war qubuurta booqda oo ziyaarta waxay idin xasuusinaysaa aakhiro ayaad ku xasuusanaysaan oo idin xasuusinaysaade qubuuraha booqda bal nebigu wuxuu ummaddiisa uu ku booriyey inay xasuusta geerida ay badiyaan akiruu min dikri hadimi ladaat
وحابدسان متك معانيالك قوينة يا حسوستي سبدية يعني الموت مركات كل حساب تنتد بري مقاريسا عاوة مقاريسا أسبوعا من نولانيسا الدنيا دا دنبا كوسو يرانيسا هرتا waxaa ka arkaysaa geeridii iyo qabrigii iyo waxa ka horeeya maxaa yeelay qofkan waxa sugahaya maanta nool oo halkaan jooga adduunyada jooga waxa sugahaya al-maut wa sakaraatu mawtka iyo sakaraadkiisi waxa sugahaya qabrigii iyo mugdigiisi waxa sugahaya nafkhigii iyo soo saaritaankii qiyaamo la isku soo bixinayo waxa sugahaya jidkii siraadka oo marahayo waxa sugahaya xisaabtii waxa sugahaya imma ila al-jannati وإما إلى النار أحوال علص أي قفك السجيس وإنه كل حساب تمام مرك سيدو نفتي سأبد بادين لها وإلهي عذابك سأبد بادين لها ونقضى قف مر والبعض حسوس آخر يكون انتهى نبي نوح يري عليه الصلاة والسلام لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولا بكيتم كثيرا داد أوغان لهيدين وحا آن أوغهي إن يرباد قصل لهيدين وحبذا نواد بوي لهيدين حيل النبي جنادينا واركي نارتنا واركي النبي عليه الصلاة والسلام لبدا بوالتوس وما تلذذتم بالنساء على الفرشات هوين كان فراشيدا كل ما أين راحيستين ولا خرجتم إلى السعودات بنانك أصبح لهيدين تجأرون إلى الله إذنكم إلهي وعبنا هيا وعبادة هيا وأرجح هيا بنانا صور والله هيدين معناها النبي وحو صورين يا عليه الصلاة والسلام سيدا آن موغنهي أو غفلت دا أغسوغنهي يا حقيقة النبي وصواركي وآن رميسانهي يا دقن كانوا إنو سيسلحين إلي تهي إن قريها لغا عرضو بنانا الله عرضو إلهي لما قنقل سبحانه وتعالى أهرنتا إيادا أي قفك وحي كب حين يسا وحويان حسوستيسا آخر حسوستي إنو بتصدو إنو حقوق دا يا مظالم تلقول لي يا إسكا عليو إسكا رديو إنه وحو لبحي كرا لبحو إنه عبادات كي خير ككد دالو إنه مصالح ذا يوناقا كشقايو إنه إصلاح ذات البين كشقايو أي أرهن كإساقا يكب حنايو نبينا عليه الصلاة والسلام وحو أها حبين إيمال من أمدي سكبرا روتشنا هيا وحسوسنا هيا آخره إلى صحابة أي نقدين وحا يكنوا كفكريان أو كليئة الدنيا ذا إنه الصحيدة سيرتها مالك أي كقادنيان أي كجا مشغولان أنت كلا جهد جودا أي كدجان جهد آخر وتشيله أيوة أدونك تشوجو أو نول أي قلب جودا آخر وجوري قلب جودي يفكر كود يهم جودا وحشر آخره أيوة نول بي أدونك تشوجان مركز سي آخر قلب جودا وجوري أنت يصير الدنيا ذا كتير كار سيدا سي أهاي وحكم إذا أسبابها قفك كوكينا هي إنه موجود خير كيوناك آخر حسوس تلو كويراتو الانقطاع عن مجالس الذكر والعلم مجالس علمك هي حسك إلهي لغو حصي هي ذكرك قفك إنه كقوه أو لقوايو قفك عسي الشيطان بوقع عنك لمركز هذه قفك ومجالس ذكرك هي علمك وكحرية ونفتي سكحب السيو وعلمه سكينيو وأهلك سكينيو وكد دالهيو هبين والبخير يوناك بقلبك سكون معايو أو كفائدة سنية ولذلك ابن القيم محيي على قدر غفلة العبد عن الذكر يكون بعده عن الله انت قفك ذكرك إلهي حسكي سؤكيريه أما أكجو أيه أما غفلتك جسوجيه بو إلهي كفقيه قفك كذكر بديه حسك إلهي كبديه كعبادة بدي إلهي وكجدوي قفك كيريه هنا وكجفقيه مركز ابن القيم وحول لي مركله إن مجالس الذكر مجالس الملائكة مجالستا يميلها علمك يذكر لغوها يوم ومجالس ملائكة ومجالس اللهو والغفلة مجالس الشياطين ميلها لغوها يا غفلة يا اللهو يا عيارت ومجالس الشياطين فليختر العبد أعجبها إليه وأولاها به أضونك هالدورت مدي عجب جلس أسوي هالدورت فإنه مع أهله في الدنيا والآخرة عدة أو دورتي لفريس جدا أيو الدنيا ذا معي جودية هي آخرنا معي جودية ذاتك صالحين تا
يا أهل خيرك إنه لفر يستدورته آخرنا إلهي ماشي مرام بمرناي قفكي دتك حنحن إنه لهوجا يا عيارته دلدل كلقى تدورتنا ماشي مران الدنيا ده أسوء لفر يست آخرنا لا مرسيناي مركا قفكو هدورته مدي وعجب جلس أسوي هدورته مجالستا خيرك ولا ليال مركا إنا كدي دالو وأسبابها إنه سهلة هي إن الخير كي وناجا كحرنانه إلهينا أن ويدي سنة خاتمة إنه نقول له وحكمت حضور كجماعات وشلادها شنطة قفكو إنه نقولي كتوكن كدي داله إنه عمرو بيتك إلهي وحلون ناديني ولو أدمي ولو أقمي ومساجد الله لسي وأدقى إن النفط هذا كنتد وكتوكتد المها كتربييسد وقفكو مركا إنه كعادة يشو وقلبه معلق بالمساجد ورجل قلبه معلق بالمساجد قلبي قاعد إنه نقض من مساجد كحرم وقلبي سوية هاي ميلان أقبل من صلاة كستمر كالجارو من مساجد كأهلوا بهيا أرين كاسي وحو كالمين يكو كالمين يكو فضلين يا إن حسك إلهي مرول بقى تكون حجرتي بدبادة الدنيا ده أنا أتكون بدبادي آخرنا أتكون بدبادي يا خير كأسجعة وإن لو قد داله